ururka nagaad network oo kaashanaya hay'adda caalamiga ah Doterra ayaa magaalada Caarigaabo Tabar hal caana maal soconaya ugu qabatay ganacsatada yaryar ee haweenka gobolka Sanaag kaasoo looga golleeyahay in wax badan laga fahansiiyo siday ganacsigooda u sii horumarin lahaayeen ama siday ganacsi cusub u abuuri lahaayeen. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha nagaad ee gobolka Sanaag mudane Shabcaan Cabdiraxmaan Jaamac oo faahfaahin ka bixiyey ula jeedada tababarkan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 6-aad 2024-ka waxaan halkan isugu nimid tababar ku saabsan kor u qaadidda ganacsatada yaryar ee soo koraysa ee haweenka gobolka Sanaag, kaas oo ay maalgelisay oo nagala qayb qaadatay hay'adda Doterra. Wuxuu noo socon doonaa muddo hal maalina, waxaana ka qaybgeli doonaa 6 haween oo ka kala socda dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsatada gobolka Sanaag oo ka soo qayb galay tababarka kan lagu qabanayo Hotel Abu Dhabi iyo Hotel Adam, kaasoo ay qabanayso ay fududeynayso hay'adda maxalliga ah ee Nagaad. Ulajeedada tababarku waxa weeye inaynu kor u qaadno wacyiga iyo aqoonta ganacsatada yaryar ee soo koraysa, kaas oo aanu ka wada gorfayn doono ama aanu ka wada doodi doono caqabadaha soo wajaha ganacsiga markuu bilowga yahay iyo marka la hal abuurayaba ah fikrad ganacsi. Waxa kale oo ulajeedadu tahay inaynu ka hortagno ama aynu meesha ka saarno caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka yimaada waqtiga ganacsiga lagu guda jiro iyo sida loo xaliyo. Qaybaha kala duwan ee ganacsigu ka kooban yahay: ganacsiga midhaha leh, midho dhalka wanaagsan leh, maxsuulka wanaagsan soo saaraya, sida loo kobciyo, sida yegleel wanaagsan loogu abuuro ganacsiga, sida ay isaga kaashan lahaayeen xubnaha qoyska iyo ganacsatada ganacsiga qofka iska leh, iyaguna analyse in la sameeyo ama survey market in la sameeyo oo laga wardoono suuqi oo la xoojiyo fikradaha ganacsi marka la abuurayo, in suuqi laga doono fikrad ganacsi, maxaa soconaya, maxaan soconayn, maxaa sanadla loo helaa oo aan caqabadi ka hor iman karin waqtiga uu ganacsigaasi shaqaynayo. Inahaas oo dhan ayaynu ka doodi doonaa. Dhammaan ka qaybgalayaashu waxay nagu soo biirin doonaan fikradahooda, annaguna fikraddii iyo khibraddii ganacsi hore aan annagu ururinay oo aan la wadaagi doonaa kasoo qaybgalayaasha iyo saxaafaddaba. Aad baad mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka qayb qaadanayay tababarkan, iyagoona uga mahad celiyay Nagaad iyo hay'adda Doterra oo iska kaashanayay barnaamijkan. Maanta ay bishu tahay 25-ka Juun 2024-ka waxaa nooga qabsoomay tababar ay bixinayaan hay'adaha Nagaad iyo Doterra oo kaasoo uu daaran yahay maxaan ku raacayay ganacsiga iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada. Marka loo eego horta de ganacsigu markay nirahno waa aasaaska bulshadu ay basic needs-ka ay bulshadu u baahan tahay ayuu ka mid yahay weliba dee tiirarka ugu waaweyn. Taa bedelkeedana de haddaan ganacsi jirin dee lamaba noolaadeen oo waxla kala ganacsanayn oo waxla kala iibsanaynin oo bulshadu de maalinta meelay u adeegtagto aan la helaynin. Runtii waan ku mahadinaynaa hay-adaha kan yacni noo keenay tababarada tan inay bulshada siiyaan si ganacsiga loo sii horumariyo, qof walbana uu u garto ganacsigiisa wuxuu qabanayo, siduu u qabanayo, faa'iidada uu ka helayo iyo khasaaraheeda. Waana barnaamijka ay bulshadu u baahan tahay. Waxaa la oran karaa xilligeedii buu yimi. Waan noogu mahad celinaynaa hay-adahaas yacni noo gartay fursadaha qaaliga ah. Waxaanuna jecelahay mar walba inay ugu soo celceliyaan bulshada si qof walbaaba u garto shayga ganacsi waxa uu yahay. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle iskuu keenay tababarkan quruxda badan inoo suurtageliyay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Nagaad oo tababarkani suurtagelisay, sidoo kale xubnaha qaybta ka ah ee tababarka igula jira ganacsatada yaryar. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Nagaad oo tababarkani tu suurtagelisay, haddaanuna ganacsatada yaryar iyo Doterra oo suurtageliyay programkan maanta. Alxamdulilaah, waxaan rajaynaa inaan ka faa'iidaysano haddaanu nahay ganacsatada yaryar ee magaalada Caarigaabo insha Allah. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaalila, Caarigaabo.